asalaamallaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wbarakaatuh cano wanaagsan daawadyaal kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa kala socotaan shacabka tyube ayaad si toosa kala socotaan qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah al-shabaab oo dhaawacyo badan oo looga dhaawacay dagaallo ay la galeen ciidanka xoogga dalka iyo macwiisleyda ku dhammaystiray qaybo kamid a gobolka mudug iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya wasiir fiki oo weerar culus ku qaaday sheekh calidheere afayeenka kooxda al-shabaab si kululna uga jawaabay hadalkii hanjabaada u muuqday ee shalay kasoo yeedhay odayaal al-shabaab la kulmay oo dowlada federaalk soomaaliya xukun adag ay ku riday qaraxyo lagu weeraray guriga mas-uul ka tirsan gobolka banaadir oo khasaare uu ka dhashay garaad jaamac oo dalab culus u diray dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda jabuuti xilli reer sool sanaag iyo cayn ay isku tashteen muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay markastaa iyo meel kastoo aada joogtidna waxaan kaaga maadcelinaynaa sida muuqaaladeena aada u daawato waa maalinnimo axad ah taariikhduna ay ku beegan tahay sagaal iyo labaatanka bisha janaayo sannadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka horumarna warar xasaasi ah oo soo baxaya ayaa muujinaya in kooxda al-shabaab ay dhaawacyadii ugu badnaa ku dhammaystirtay qaybo kamida gobolka mudug kuwaa oo dhowaan looga dhaawacay dagaal ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda kula galeen deegaanka miiroon oo koonfurta gobolka mudug dhaca waxaana qayb ka mida dhaawacyadan ay ku dileen masaajidka deegaanka bacaadweyne ee isla gobolka mudug ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijiyay dhacdadan waxaana ay sheegeen in al-shabaab al al ay kula kaceen qayb kamida dhaawacyadoodii islamarkaana ay ku aaseen dhul howda kaasi oo dhanka bari kaga beegan deegaanka camaara falkan waxa uu kusoo beegmay xili ciidamada danab qaybta koob iyo labaatanaad ee xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta galmudug oo kaashanaya kuwa macawiisleyda ay deegaano badan la wareegeen toddobaadyadii aynu kasoo gudobnay iminkana ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan camaara iyo deegaano kale dadka deegaanka ayaa arrintan walaac hoogan ka muujiyey al-shabaab ayaa sidoo kale lagu eedeeyey magaalada aadanyawaal inta aysan ka bixin in halkaasi ay ku dhaawac tireen دقالي ميال بدن او ايه كتر سنة او حي لغا سيو دقال مي سلمر كانا دا وعيد دلال دقاي عزبي الكوين ام اي دا اذن يبال او هاتن دعان تا او جرتا دا فدرال کا وزير كاري مها قدا حكومه دا فدرال کا احمد معاني فقيا ايا او جواب الشباب شغ علي محمود راقي علي ديري او شلايكا لي دقال کا دقالي اي اي كل من دوله دا وزير فقه ايا وار قرالا او سو ساري وحا او كهد لي هادل كعالي اساقو كت المامي انو يحي على علم اسلام كان موجين يعتبر تبر داري دا كوح دا سيدا او هادل كهو ديجي سؤالك ايه كيني باقه وعلي عالي ديري او دري جان عصتا دا سوماليات ما دام هادل كيسا او كشيغي ان لبو الربو ربو هانت دو دا عالي قواريج دادك او وحو اما اسكو دي يو انو مقعو sida uu dhibkooda ugu farxi jiray iyo alxamdulilaahyadiisii miyuu ilaabay mise cali waxa wareeriyey dharbaaxooyinka isaga iyo kooxdiisa soo gaaray ayuu yiri sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in kooxda al-shabaab ay jab iyo weerar xooggan kala kulantay dagaalka ay ku qaadeen dowladda iyo shacabka soomaaliyeed qoraalkiisa ayaa waxaa sidoo kale uu kusii daray arrimo badan oo xasaasi ah qoraalka wasiirka uu ku baahiyey boggiisa so facebook ayuu ku yihi waxaan xalay daawaday muuqaal uu iska soo duubay cali khawaariij oo xiran dharkii dawacadii wax wacdinaysay oo kale isagoo iska dhigaya nin da ka atabaya, qawarij, di, u damqanaya ganacsatada soomaaliyeed mararka qaar cataabaya isagoo ilgeeriyaad ay ka muuqato cali khawaariij hoteeladii iyo guryihii markii uu burburiyo alxamdulilah uu dhihi jiray soo ma ahayn hantida shacabka soomaaliyeed xoolihii uu sakawaadka beenta ah uu ku qaadan jiray baabuurtii shacabka ee ay gubeen ama ay dhaceen guryaha ay miinooyinka ku xireen baad ay bixin waayeen awgeed iyo boqolaal gardarooyin kale oo hantida ummadda ay kudayaan, ku dhacayaan kuwaas dhami soo ma ahayn hanti ummadeed cali khawaariij dadka uu wax ka sheegayo yu, ama isku dayayo yu inuu magacooda ku hadlo sida uu dhibkooda ugu farxi jiray iyo alxamdulilaahidiisii miyuu ilaabay mise cali waxaa wareeriyey dharbaaxooyinka isaga iyo kooxdiisa soo gaaray ayuu yihi wasiirka si kastaba cali khawaariij calaacalkiisa iyo tabardarradiisa waxaan leenahay alxamdulilaah meeshii shacabka kula rabay ayaad ku socotaa ayuu hadalkiisa kusii daray wasiirka arrimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta ayaa sidoo kale waxa uu si toosa u tilmaamay in ay sii socon doonaan dagaalada ka dhanka ah kooxdan odayaal dhaqan oo tegay deegaanada al-shabaab kooxdaasna heshiis lasoo galay ayaa dowlada soomaaliya waxay ku xukuntay xukun adag maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun adag ku riday odayaasha beesha reer xaaji saleebaan ee dhowaan heshiiska lasoo galay kooxda al-shabaab kadib markii ay ugu tageen degmada xarar dheere kahor inta aysan soo gelin gacanta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda odayaashan oo kale ah sugaal warsame cali cali yare axmed xayle iyo cumar maxamed jimcaale ayaa todobiy labaatankii desembar ee sanadkii tegay laga soo xiray gudaha degmada cadaado iyaga oo markaas uun ka yimid dhinaca harardheere oo ah halka uu heshiiska ka dhacay warbaahintana kula hadlay gudaha cadaado maxkamadeyntooda ayaa soo martay heerar kala duwan waxaana horay maxkamadda ay ugu sheegeen in heshiiska ay lasoo galeen al-shabaab ay ugu dan lahaayeen furashada naftooda iyo ehelkooda oo ugu yaraan toddobaatan qof oo beeshooda ah al-shabaab ay haysteen sidoo kale dhegeysiga dacwadoodii ugu dambeysay ee kiiska odayaasha ayaa dhacday siddeed ii tobankii bishan waxayna ku doodayeen in reer ay wakiil ka ahaayeen oo keligood aysan bixin qareenada u doodaeyay odayaashan ayaa sidoo kale maxkamada darajada kooaad ee ciidamada qalabka sida ka hor sheegay in sadexdan oday aysan kusoo laaban lahayn cadaado oo ahayd meeshii lagasoo qabtay hadii uu sax ahaan lahaa fikirka heshiiskooda al-shabaab intaas kadib maxkamada ciidamada qalabka sida oo maanta go-aan kama dambeysa kudhawaaqday ayaa sadexda oday ku riday minsan sano oo xabsi ciidana iyo sidoo kale ilkuhaynta ciidamada booliiska si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqooda sidoo kale haysta فursad ay ku dalban karaan racfaan haddii aysan ku qanacsaneyn go-aanka kasoo baxay maxkamada ciidamada arinta odayaasha ayaa kasii dartay markii kooxda al-shabaab oo horey u baahaysay heshiiska ay kula galeen magaca beesha reer xaaji saleybaan waxaana ku qornaa in ay ku heshiiyeen in beesha ay ka hortimaado gulufka dagaal ee socda kana soo saarto ciidanka iyo hubkooda safoka hore ee dagaalka dowladda federaalk soomaaliya ayaa horey qaraar uga qaadatay cid kasta oo la macaamisha kooxdan islamarkaana isku dayeysa inay dhaawacdo dagaalada xoogan ee kooxdan lagula jiro qaraxyo ayaa lagu weeraray guri uu degan yahay mas-uul ka tirsan gobolka banaadir khasaare dhimasho ah ayaana la warinayaa faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa weerar loo adeegsaday bangacmeed oo lagu qaaday hooyga uu magaalada muqdisho ka degan yahay mas-uul katirsan maamulka gobolka banaadir kaas oo geystay khasaare dhimasho leh weerarka ayaa waxaa lagu ekeeyey guri uu degan yahay cabdulaahi xasan afrax shaarkey oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada dharkenley kaas oo ku yaalla xaafadda xasan jiis sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah koox hubaysan oo lagu waramayo in ilaa iyo laba bam in ay ku dhufteen guriga guddoomiye shaarkey oo xilligaasi ku sugnaa goobta isaga iyo askar ilaalo u ahaydna halkaasi ay ku sugnaayeen waxaa lasoo wariyey in uu ka badbaaday weerarkaas guddoomiyaha marka laga tago burburka gurigiisa sidoo kale waxaa lagu waramayaa in qaraxyada bambaano uu ku dhintay wiliyar oo afar iyo toban sano jir ahaa islamarkaana qoyskiisa ay deris ahaayeen mas-uulka la weeraray ilaayo haatan ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca laamaha ammaanka oo arrintan ay uga hadlayaan degmada dirkinley waxay kamid tahay degmooyinka ugu badan ee amniyaadka al-shabaab ay ka hawlgalaan waxaana dhowaan haween kasoo laabtay banaanbax ka dhan ahaa al-shabaab oo ka dhacay stadium conis ee magaalada muqdisho lagu weeraray bamgacmeed halkaas oo ugu yaraan sagaal haween ah ay ku dhaawacmeen mid kalena ay ku geeriyootay sidoo kale dilaalka ugu badan muqdisho dhar kenley ayay ka dhacaan guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doonno nabadgelyo